kulan baroor diiq oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Kulankan waxaa soo abaabulay golaha tala wadaag oo ah golaha ay dhisteen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan Columbus. Inta badan dadkii ka hadlay waxay si siman u muujiyeen dareenkooda ku wajahan wixii ka dhacay Muqdisho iyo Hotel Hayaat oo ay ku tilmaameen fal bahalnima. Waxaa si guud tacsi iyo duco ay ugu direen ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi, iyaga oo dhanka kalena ka codsaday dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto halista shacabku wajahayaan. Kulankoodina waxa uu dhacay sida tan. Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid tacsi iyo tiraanyo iyo inaan u muujino inaan la qabno walaalaha iyo Soomaalida iyo dhammaan ehelkii ku geeriyooday ama ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Hayaat. Ayaa la iskugu yimid jaaliyadda reer Columbus ee magaalada Columbus isku yimaadeen. Insha allah tacsaasaas isugu nimid, ayadan gudagelaynaa, waxaan ku furanaynaa aayadaha qur-aanka, kabacdana waxaan sii gudageli doonaa tacsideenna. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Cabdishakuur si uu noogu furo aayadaha qur-aanka. A'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim. Fadhkuruuni adhkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. إن شاء الله إلهي آياتها سي قرآنك أجري حسناتها كسيو مر لبعض أيان لأنها إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي إنت لمتين هون حرستو إنت داوعان الله بوغدايو intii ay hantidu kaga qasaarteena Ilaahay wax ka qeyr qaba oo ka qeyr badan Allah ugu bedelo. Waa gudagelaynaa, waxaan ku wareejinayaa Xaaji Maxamed Nuur, gudoomiyahan ku wareejinayaa, asaga ayaana noo sii wadi doona. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa bal waxaan tiiraay iyo muruga annagoo indhaheena iyo dhegaheena intaba ay ka dhex yoomayso, aan rabnaa inaan maanta halkan la qaybsanno walaalaheen, balse inta aan tiiraayada iyo barnaamijka u gudbin waxaa halkan isugu nimid annagoo ah walaalaha tala wadaag community ee Columbus, Ohio. Ilaahay xamdigiisa ayay ku ahaatay, waxaanahay walaalo ku midoobay dar alla una taagan inay qaybsadaan wixii dhibaato ah, inay qaybsadaan wixii deef ah, inay kooda ooynaayeen la ooyaan, kooda faraxsan ay la farxaan. Sidaas darteed waxaan maanta halkan u wada fadhinaa inaan tacsiyada tiiraanyada iyo murugada leh ee foosha xumeed ee ka dhacday Hotel Hayaat, taas oo run ahaantii na danqisayna wada taabatay, oon awoodi karin xataa inaan hadda ka hor wax hadal aan idhaahno. Sidaas darteed waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Subxaana qaadirka ayaan ugu rajeynaynaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, sidoo kaleeto inta dhaawaca ee dhibanaha ee dhaqaatiirta ku jirtay inta bukaan socodka oo bannaanka joogtana waxaan leenahay Ilaahay bogsiino degdeg ah oo meerka iimaanka iyo maskaxdaba gasho, Allah siiyo. Sidoo kaleeto waxaan iyadana hadduu alle kuu rooya, aan rabnaa in aan murugada tiraanyada aan la qaybsanno, aan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo qoysaskii, khaasatan iyo caruurtii iyo eheladii hoos ahaaneed ay ka geeriyoodeen inta geeriyootay. Waxaanu leenahay sabar iyo iimaan Ilaahayga subxaanu qaadirka ka siiyo. Annagoo ku hadleyno khaasatan magaca tala wadaag, isla markasa ahna gudoomiyaha tala wadaag ee wadajir halka u wada fadhino, waxaan si toos ah ula hadleynaa dadka waajibka saaran yahay ee dowladeena ah,
taas oo anaga rahaantii aanan maanta aan leenahay mas-uuliyadda iyo maamulka iyo madaxnimada idinka ayaan idin dooranay, idinka ayaan idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan u baahannahay inaan helno brotecti ama hadduu ilaah kureyna in nabadeena iyo nafsadeenaba xoolaheena iyo hantideena la ilaalsho. Sidaas darteed ma awoodo inaan hadalka sii wado murugada darteed. Insha allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto waxaan haddana kusii wareejinayaa walaalkeen adageena Xaaji Baraako. Insha allah, biidnillaahi kariim, soo dhowo Xaaji. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ما أنتوا أي تاريخ ده تهاي لبي لباتن كبشي أغسطس سدح يلباتن بشي أغسطس لبكون يلباتن يلبا أنجو أهجالية دا قبل كأوهايو خاصة مقالة مدحتيس كولومبوس كواحدنا أي تهاي كواحد الله مقع بحد التلب وذاك sida hadda gudoomiyaha aas idii sheegay ayaan maanta waxaan isugu nimid arintaa murugada ah oo xanuunka badan oo tacsiyada ah inaan la qaybsanno walaalihii dhibaatada ay ku dhacday ee ku dhibaatoobay muxuu ahaa hoteelkii Hayaat oo ay dhibaateeyeen shayaatiintii muxuu ahaa loo bixiyey muxuu ahaa waladul aas ra-iisul wasaaraha u bixiyey waladul jahannamo nimankaa iyaga ah dhibaato badan ayay dalkan u geysteen balse waxaan rabaa dadkii ay dhibaatada ku dhacday oo geeriyoodana ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u boydiinaynaa waan ka baryaynaa naxariistiisii janno inuu siiyo marti la jecel yahay uu ka dhigo wixii ahl iyo qaraabo ahoo ay ka dhinteen samr iyo iimaan uu siiyo inta dhaawaca ane ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadana inuu maaragtay u boydago oo ay muxuu ahay fiyoobe degdeg ah ay helaan xaqiiqdi waa musiibo weyn iyo xanuun weyn oo maalintii dhaweyto meesha ka dhacday nimankaas haddii ilaah laga waayinan ummadda caadaystay inay halaagaan oo aan diin iyo muxuu ahay sunna nabi iyo midna aan ku dhaqmaynin oo garab maray waxaa cajiib ah in nin weynoo mas-uula oo ayaga ka tirsan uu ilaahay ugu mahad celinayo uu masabidanayo allihii subxaanahu watacaala ah abuuray inuu u mahad celinaa uu leeyahay waxaan ilaahay ugu shukrinayaa 40 qofoo gaal ahaan dilni waa dad soomaaliyeed oo muslimiina oo mu'miniina oo masaakiina oo haddii ilaah laga waayinan meeshaas u yimid ilaahay haddii ilaah lagu waanan ku salaad dukadaan isku warsadaan ganacsato iyo madax dhaqanba lahayd marka gaalo ma joogto xataa mas-uuliyiin ma joogin laakiin waa dad caada ka dhigtay maxaa yeelay waa dad haddii ilaah laga waanan ay dhinac ka martid diinta waana niman khawaarij ah khawaarij sidaad ka warqabtaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nin hadda ka hor ku yiri cadaalad ma samaynin nabi maxamed uu samay cadaalad oo ku yiri kaari ha kugu dhacday iga tag haddaan aniga cadaalad samaynin yaa waa cidda cadaalad samaynayso kadibna waa nimankii cismaan binu cafaan amir mu'miniinkii saddexaad oo khulafaa raashidiinka ahay ku dilay isagoo qur-aankiisa akrinaya maalin ramadaan ayd kadibna dilay amiirulmu'miniin cumar bin khadaab amiirkii saddexaad amiirkii labaadan dhihi rabaa ee oo xukuumaddii islaamka ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay maamulka hayay oo ay majuus aan diin lahay ay u kiraysteen oo ay ku dileen kadibna dagaalkii weynaa cali abi daalib amiirkii afaraad oo muxuu ahlu beyd ah ay la galeen oo aada la socoteen marka waa niman khawaarij ah nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam boqolkiisa halkii qarniba inay mar soo baxayn marka qarnigan aan ku jirno waa qarniga ay jiraan meelo badan bay ka wadaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabagaba ina muxuu ahaa xaalkooda ka dhigo waana weelkooda waa buuxsamay haddii ilaahay uu cid ka mid ah hanuun ugu talagalayna ilaahu hanuuni haddii aynan hanuun lahayn ilaahu duf iyo meel daran ka bixi oo ummadda hortooda dhaafi waxaa intaas iyo dheer ciidankii muxuu ahaa hawshaas fardaamiyey oo dad badan ka soo saari meesha dadaalkii weynaay oo faraha badnaa uu ay muujiyeen ayaguna waa ku ammaanaynaa waana ugu ducaynaynaa waajibkooday guteen dowladda dan qarad prime ministerka hadalkiisii aada u qiimaha badnaay oo dadkii dhaawac ahay wixii daran dibadda loo qaaday oo xataa dad kale ay ku jireen ayaduna waa ku ammaanaynaa xukuumadda dan qaran wanaagaas ay u samaysay shacabigeeda waana mas-uuliyad saaran waxaan intaa ku xer ku darayaa dadka soomaaliyeed shacabiga soomaaliyeed maanta xil weyn baa saaran in maalin walba la halaago oo maalin walba la dilo 17 sano dani kuma jirto
waad u jeediin oo maanta meel walba waa lagala dagaalamahayaa nimankii nimanka ayaga ahwa qawaarijta marka dagaalkaas in la joogteeyo dowladda gacan iyo garab lagu siiyo dowladdana waxaan ka rajaynaynaa hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaamnada kalena inay iyadana sidoo kale ay dad muxuu ahay si fiican hawshaas u karo ay u dhiibto ama hadday joogaanna ay sila si fiican ugu dhiirigeliso waan iyaduna ugu ducaan ku waaninaynaa marka ummadda soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa in dowladdooda ay gacan iyo garab iyo gaashaan u noqdaan oo nimankaa layska qabto culimo iyo caamo culimmadana waa inay ka hadashaa arrimaha noocaana oo halaaga ah oo foolxumada ah oo naxariistarrad ah dadkan aan naxariista lahayn oo aan diin iyo sunno midna ku dhaqmaynin oo haddii ilaah lagu waran ummadda inay u dilaan iyo inay maaragtay ilaahay ugu shukriyaan qof muslimna ay dileen in ummaddaasi haddii loo midoobo waxaan marka u nimid maanta waa intaas tacsiyadaasaan isugu nimid baroor diiqaasaan isugu nimid dadka walaalaha oo geeriyoodana inaan u tacsiyeyno aan la qaybsanna xanuunka ahalkoodii iyo muxuu ahay qaraabadoodii wixii dhaawacana ilaahay aan uga barino inuu caafimaad degdega siiyo xukuumaddana waa ay ku mahadsan tahay prime ministerka khaasatan ballankii aasqaaday waxaan ugu rajaynaynaa adi ilaahay lagwaan inay meel wanaagsan oo kheyr badan marto waa mahadsantihiin waana idin salaam asalaamu calaykum الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد وحان السجون نمد إن أنه تيران يتعسي أن أجهد أنه لبكي فول حمد بنا كدعي مقدشو كارهان هوتيل على الحياة وحان تعسيين إن هذا ما أنتكي كل انتهي إلهي نحريستو halada ay ka tageen ilaahay inuu samir iyo iman ka siiyo ay wadna uu sii agoomiyo dadkii ka tageen dadkii ku dhaawacmayna ilaahay uu booga dhayo dadkii ku khasaare iyo guriyihii ku baabaayna waxa way ayaga ilaahay ciwad siiyo waxaanu dhiirigelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka in la iskaashado la iska kaashado ugu horeyn amniga sidii wax looga qaban lahaa dalkii waxaa ka jira amni darro ay ragga la sheegay iyo wax la mid ah ay ka wadaan iyo abaaro iyo sixir barar arrinkaasuna waa wax kulmay oo fara badan weysa kala horeysaa waxba lama qaban karo haddaan amni jirin marka sida ay raggiiga hore sheegeen amniga dowladda u xilsaaran dowladda laga rabaa inay amniga wax ka qabato inay wax ka bedesho wixii dhacay in la sababeeyo mas-uuliyadeeda cidda iska leh ama cidday saarnayd baa loo baahan yahay in wax laga qabto iyaguna ay wax ka qabtaan ama apologize ka bixiyaan marka hadal badan ma jiro annaga maantay barnaamijkayagu waa tacsiyeen waa dhiirigelin ragga horaa sheegay dowladda Soomaaliya waa la taageersannahay laakiin waxa laga rabo wax inay qabtaan ammaantu waxay imaanaysaa markii wax la qabto amniga haddaan wax laga bedelin dowladnimada iyo dalka midna ma jirayso dowladda waxaanu ku dhiirigelinaynaa shacabkana inay kaashato iyaduna amniga wax ka qabato abaaraha wax ka qabato sixir bararka wax ka qabato dowladnimadu hadda intaasi ku asaxaysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ina lilaahi waina ilaahi raajicuun ina lilaahi waina ilaahi raajicuun ina lilaahi waina ilaahi raajicuun waxaan tacsi isugu nimid hotelka Al-Hayaat dhibaatadii ka dhacday oo waxyaabo la yaab leh maaragtay aan ku aragnay waxaa loo baahan yahay marka waxaan ka rajaynaynaa horta ummaddaas ilaahay dhibaatada ku dhacday in ilaahay boogadhayo wixii dhinta allah u naxariisto wixii dhaawaca allah u boogadhayo dadaalka dowladda iyo barnaamijka ay samaysana wax wanaagsan weeye oo aan ka maqalnay hadda shacabiga iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay iska kaashadaan dhibaatadan soo noqnootay ee ku dhacaysa hoteelada iyo meelaha kale waxaan leeyahay jiifku waa batay iska dabareygu waa batay siyaasad iska dabareyga muddo dhan waqti la geliyey waxaa waqti la geliyey iska soo horjeeda dadka dhexdiisa waxaa waqti la geliyey maamul goboleedyada iyo dowlad isdiidan waxaasoo dhibaatada hore u soo jiray ayaa waxaan dhashay dayacan dayacan iyadaa dhashay dowladda cusub marka waxaa loo baahan yahay abaaro way jiraan waa run laakiin abaarihii maxaa amniga ayaa ka dhib badan haddaan amni jirin adiga ciddaad wax gaarsiin karta malaha marka inagu horta first marka ugu horreysa amniga dowladdu tallaabooyinka ay qaaday oo ku saabsan
in dalalka maratay dariska iyo dalalka kale wax badan ay soo qabatay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa wixii ugu horreeyay in la qabto ay ahayd waa amniga. Markii waxaa la soo maray intaa soo sano oon horey loo socon oo waxaan soo abuurmayeen ma garat. Marka in waxaa loo baahanyahay arrintii sidaan hadda ay tahay wax laga bedelo. Raggan hore u soo shaqeeyey oo waqti badan soo geliyey oo taliyayaal iyo magaciis iyo waxaasna meesha inay maaragtay qadka ka baxaan oo wax laga bedelo. Marka annaga dowladda Soomaaliya waxaan leenahay sida hadda wax u dhaceen inaysan nagu soo noqon mar dambe. Dadka shacabiyeedna allah u naxariisto, wax alla wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidii hore loo sheegay, waxaan u tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan hoteel Hayaat. Waxaan leeyahay intii dhimatay allah u naxariisto, intii dhaawacantayna ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamadii iyo dadkii iyo caafimaadkii dhallinyaradii ka qayb qaadatay dhibkaas dhacay. Dowladdan waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo leeyahay hal iskaashado, hal midoobo. Meeshan waxaa jooga cadow qofna u aabiyelaynin. Ninkii u arka inay isku reer yihiin isagaa ku khasaaraya. Meeshan ummadda Soomaaliya 32 sano waay kala faquuq. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in loo midoobo dhibkaas dhacay, dadkaasaytana wax laga qabto. Wassalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid inaan xanuunka la qaybsanno, uga tacsiyeyno dhammaan eheladii ay dadku kaga geeriyoodeen hoteelkaas Alxayaat iyo intii dhaawacantayba. Marka waxaan leenahay ilaahay ha uu naxariisto intii ku dhimatay. Waxaa kaloon aan ilaahay weydiisanaynaa inuu caafimaadkooda usoo dedejiyo inta dhaawacantay. Waxaan oga bogaadinaynaa intii juhdi gelisay oo ay ciidamada ugu horeeyaan iyo madaxda hoggaaminaysayba sidii loo badbaadiyey dadkii halkaa ku jiray badankoodii. Taas lafteeda in la xuso aad ayay u baahan tahay. Iyo istaraatiijiyada iyo dadaalka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa arrinta way soo laalaabatay. Xanuun joogto ah waa nahaya, laakiin xal ayaa loo baahan yahay. Dadkan mas-uuliyadda qaatay ee loo doortay, annaga idinma dooranin inaan sawiradiina fiirsano iyo quruxdiina. Dowladna waxaa lagu yahay amniga. Waa tallaabta ugu horreysa qof uu ku claim garay karo inuu dowlad yahay. Marka haddii amnigii iyo security-gii qofka naftiisii, maalkiisii iyo sharaftiisii ayna dadkii xilka u tartamaya ama helay aysan kasoo diyaar u ahayn oo priority ay u ahayn, haddee waxaan dhihi lahaa aniga dadka hala tababaray hubkan hala siiyo ayaga isdifaacaya. Reality-ga waaye. Muqdisho waan ka daalnay dhiig data. Waan ka daalnay reality-gi. Marka qofka ha lagu shardiyo mas-uuliyadda loo dhiibayo in uu priority number one uu yahay in security-gii, amnigii ummadda Soomaaliyeed, dhiiggoodii, badbaadisii inuu baleen cad la yimaado. Marka taas ayaa dowlad lagu yahay, taas ayaan idinkaga fadhinaa. Ma rabno annada hotel iyo dhiiggiisi iyo data inaan beri televishinka aan ka aragno. Marka kolley ma rabin inta hadalka inaan sii badiyo, laakiin xanuun badanaa jiro oo ummaddii haysto oo ah security-gii. Security, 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 please. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmaan rahiim. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, gaar ahaan Columbus, halkan waxaan isku nimid maanta baroor diiq ama tacsi wixii ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hotel Alxayaat. Waxaan leenahay intii dhimatay allah u naxariisto, inta dhaawacana allah u boogadhayo insha allahu tacaala. Kulley dadaal waa la wadaa, laakiin hal mid ayaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed
meeshaas ku nool gobolka Banaadir ay qaraaxyadu ku soo noqdeen meelo kale badan aysan ka dhicin oo ay kaliya target gareysto oo xamar kaliya wax walba ay ka dhacaan shacabka in ay dawladda la shaqeeyaan Soomaalida inay ogaato inay leedahay hal cadu maamul goboleedyada dawladda federaalka ah kulligood waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan inay leeyihiin hal cadu halka cadu ay leeyihiin waa ogihiin waan inaan walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabbiis cidna aan dhaafeynin oo gaalku gaalnimo maartay murtad ku yaqaan ama gaal ku yaqaan marka halkaas cadu inay leeyihiin inay Soomaalida ogaato waa guuleysanayaan markaas laakiin hadaysan ogeyn waligood saas bay isku haysanayaan marka waxyaalahan kale waa siyaasad iyo maartay hebel aqal dana iyo hebel waxaysna waxba maahan ee dad views raadinayo oo meelaha ma aragtay taagan ku jira ma aragtay social media kolba dhinac wax ka sheego waxaas danteena maaha waa tacsi waxa damaanad u fadhina laakiin Soomaalidu waa inay ogaataa dantooda inay leeyeen hal cadu marka waxaan leeyahay tacsidan ilaahay maartay haw booga dhay dadka dhaawac aha inta dhimatan Allah u naxariisto salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna raaji'uun dhammaan inta dhibaatadu ku soo gaartay oo taal hayaat oo ahalkeena walaalahayna gabdhahayna wiilashayna dadka meeshaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ilaahay kuwa ku dhintana Allah u naxariisto jinna firdaws Allah ka waraabiyo kuwa ku dhaawacmana ilaahay u boogay dhaayo ilaahay ummada Soomaaliyeed dibka haysta Allah ka qaado abaarta Allah ka qaado aaran ugu bedelo insha Allah colaadana ilaahay nabad ugu bedelo waa la dhibtooday lama dhigi karo saa wax u dhaceen dadku waa dhimana qof walba geeridaas la hurimaa nim odayaha wuxuu laba colo dirirayso ka soo horjeedo wuxuu isku dayay inuu kala celiyo oo aan dhimasho dhicin oo aan dhiig daadan intuu kala celinayaa waxaa dhimatay laba qofood ka badda dagaalku ay istaagay wuxuu yiri ilaahu qofaa ugu talagashay inay dhimataan inaan badbaadiyo isku dayay waa mar badbaadi karo hadda xagga lay ka dhamaato marka dadkan inkastoo waqtiga ajasha dhamaato waqtiga dhamaaday oo saacadda ay warkaas ku keyd oo ina dhaaf lahayn waxa murugo leh in haddana intaas oo qofood hal meel ku dhimato shiciba oo bermageyda oo mataqaana waxay galabsadeen la arag oo haddana aan walba qofto markay soo xogay jirato oo loo firfiiriyo waxbay naqanaysa laakiin qof hadda ka soo tagtay oo caruurteeda iyo reerki guriga joogay oo dan yar u soo baxday waa dhimato lagu sheegay murugada geerida waa ka xarun badan tahay mid kale ilaahay idinkiisa ilaahay idinkiisa Allah u naxariisto inta dhimatay ilaahayna mataqaana kuwa jirin amba dhaawaca oo la qaadana ilaahay u boogadhayo ilaahayna noo kala dheereey waal dhimana ummada Soomaaliyeena qalbigaar Allah isku soo dumo ilaahayna dibka iyo abaarta iyo colaada ilaahay aan ka qaado ummada Soomaaliyeed intaas aan rabay inaan meesha ka yiraahdo warkood dadku waa badan yahay waana waqti dambe marka salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkan horta waxaan isugu nimi anagu aaj matelna jaaliyadii magaalada Columbus Ohio waxaan gubtay oo aan aad iyo aad ula damqanay ama aan uga tiraanyoonay dibkii ka dhacay hotel ee magaalada Muqdisho dibka awadeed bay sukaaya keenay oo inaan u muujino shucuurtayada iyo tacsida iyo dibkaas inaan la qaybsano dadkii halka ehelkoodi ku dhintay kuwii ku dhaawacbay intaba inaan dhibaatadii la qaybsano ayaanu halkan isugu nimi anagoo ah reer Columbus Ohio gaar ahaan tala wadaag anigoo ah isinkii tala wadaag waxaan gudbinayaa tacsida intaa leeg oo ay dhammaan dadkii halkan joogay aad iyo aad uga seexan waayeen dhowrkii habeenay hadda laga joogo arintaas hurdu ayuu suurtoobi weyday marka ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inay intaa nagaga ekaato waxaan kaloo aan ku dari lahaa dowladayada quruxda badan ee noo dhalatay ee aan aad iyo aad ka u taageersanahay haddaanu nahay qurbi joogtii waxaan ku codsanaynaa si dibkan u joogsado waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir helno maamul u gaar ah in la helo anigoo ka mid ah ismadii deegaankaas metelaya codkoodana ku hadlaya dadka qurbi joogta
waxaan jecelnahay inaanu helno maamul u gaara dadka gobolka Banaadir Deggan oo ka arrimiya iyagu ay leeyihiin iyagu ay doortaan in la helo waa farinta aan u farayo dowladda waxaan kale ku darayaa shacabka hadii dowladdu iyo shacabku ayan wada shaqeyn dibku iska sii taagnaanaya marka waxaan jecelan lahaa shacabka laftigiisu inuu ka qayb qaato sidii dowladdaasi ay u midho dhalin lahayd amniga iyo nabadda meeshaas in muddo 30 sano aanu hadda dadkaasi ay dhibanayeen maalin walba aanu tacsi u taaganahay laakiin maalinba maalinta ka dambeysa way nagaga sii xanuun badanta oo waxa weeye jirkayagu uu sii diidayaa meeshaan rabnay inaan wax naga khafiifaan oo culaysku naga yaraado ba haddana waxa weeye waxaad moodaa in dibkii uu sii taagayaa marka aad iyo aad waxaan uga codsanayaa anigoo ku hanweyn oo rajo weyn ka qaba dowladda hadda jirta ee cusub ee urdinka ah inay tallaabo ka qaadato wax badan ay ka bedeli doonto waxaan haddana Ilaahay ka baryaynaa inuu tubta toosan iyo wanaaga ee dhammaan dowladda iyo shacabkeeda ay Ilaahay tuso assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan dadkii ku geeriyooday hotel Al-Hayaat ee magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ilaahay ha u raxmado oo kitaabkooda midigta ah ilaahay gacanta ka siiyo dadkii ku dhaawacmay ilaahay ha u booga dhayo mid kale waxaan rabaa inaan ku daro dadka sida bahalnimada ah ee u dilaya ummadooda Soomaaliyeed waxaan maqli jiray maahmaah waxa jirta Masri ah ee ku maahmaahan ay dhahan ايش تاخذ الريح من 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 البيت البلد معناها قري ايبر احدي اي دبل سو غشو وحب كما قاديسو marka hadii dadkoodi ay layaan ki bari hukumi raban dadkan sheeganaya diinta islaamnimada sheeganayo markay dadkoodi laaynayaan yey raban bari inay hukumaan marka waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada dadka walaalihiina ah muslimka ah haram waye ilaahay ka cabsada inta waa iga nasteexo waayo ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay man qatala an-naasa waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajzaahu jahannamu qalidan fiha ilaahay wuxuu leeyahay dana ayada quraanka loo ku leeyahay man qatala an-naasa jami'an waman fakana ma qatala an-naasa jami'an waman ahyaha fakana ma ahya an-naasa jami'an marka waxa waye hadii qof aad disho oo Soomaali ah walaalka Islaam ah waa adigoo dadka dhan oo laayay marka Ilaahay ka cabsada dadka diinta sheeganayo war Ilaahay ka cabsada ummada way dhibtootay 30 sano ayaa dil iyo dhib iyo qax lagu la jiray marka inta ayaan ku ekahay insha Allah ta'ala ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا إلهي سبحانه وتعالى وبرهنا إنه الذنب يعني دم والدين زينا الدنيا يعني آخرة الحجاج أردت أن ما تؤسون نبت فوتتك ولا رها ومشى بيريودي كوي قدا وعمي بان إلهي كعمه في سنة إلى مجد حيد يسمونه سنة وكبرين إله كوي بنتنا جنة دفعون سكين هو داو عن عاف ما تقدر سيب إله ما تقص قلب ودا قرعت سمرة إله كوي دولة دولة إله سكون بوان وأبني ودا سو تكيل تلك أسوات بتوري أبارة إياه دلة إلى قرعة قرعة وحول بأي سو تك إله عاف ما تقدر سيب إله أبارة نجاقة إله رب نوب بدر إله هيو ما تسمالي metus ku jira taqaddugada soo jeedi qurac suumari oo dalkooda iyo dadkooda ku waahay daryeel ka yeel dawladooda hadira la waayay hordoka aan gacan iyo gaashaar u noqdo dawladana waxa ilaahay ka bariyayna ilaahay wadada saxda ilaahay waa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu magacayga waxa la yiraahdaa saadi sheekh muumin waxaan ku noolahay magaalada Columbus maanta waxaan u baroor diiqayna oo aan aad iyo aad ugu xunnahay haddii aan nahay gabdhaha reer Columbus dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho hotel Al-Hayaat
marka dad badan ayaa lagu xasuuqay genocide kaas iyo dhiigaas baaba'ay dadkaas baaba'ay oo dhibaatada ay gaartay ayaan aad iyo aad aan ula danqanaynaa waxaan uga tacsiyeynaynaa oo tacsi aan ka gaarsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku habsatay gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii dadkaas ay ka baxeen waxaan leenahay ilaahay naxariis janna ha siiyo dambigoodana alla ha dhaafo gacanka xaq daran ee dishay marka kolley ilaahay hortiisa ay ka jawaabi doonaan ciddii dhibaatadaas geysatayna tan labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed maalin walba xasuuqaas oo kale iyo ka daran ayuu dhex taagan yahay marka haddii dowlad iska dhaafee konton dowladood ay idin soo gurmataana xataa waxba kama qaban karto ilaa adinka aad wax u qabataan oo adinka aad kacdaan oo qoys qoys aad cidda idin dhibaataynaysa aad u istaagtaan oo aad waayeel iyo saqiir inta u dhexaysa aad adinka cadowgiina iyo dhibaatada lidinku haya aad aragtaan marka haddii guriguri iyo qoys qoys iyo qof qof aanan looga loo istaagaynin konton dowladood waxaa caddaan ah inaysan idin soo gargaari karin oo waxba aysan idin qaban karin qofka asaga kici karo naftiisa kor u qaadi karo marka dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa kici karo oo naftooda badbaadsan karo oo dhibaatada iska saari karo wabillaahi tawfiiq intaas aan kusoo koobaya hadalkayga marka waxaan haddana mar labaad leeyahay naxariis jan Allah siiyo ummadda meesha ku baaba'day ilaahayna isfahan iyo qalbi israaco Allah ummadiisa siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhibaatada Allah ka qaado wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.